xildhibaanada qaar ka hadlayeen kaydkii hamaas shidaalka berbera wuu buuxaa, waa la iibin waayey. Waxaa loo iibin waayey in lagu cuno qabateeyo oo nolosha lagu dhibo dadka danyarta ah ee reer Soomaaliland. Yeeli mayno, maadaama aanu isxaafka Soomaaliland, yeeli mayno. Soomaaliland waxaa hadda qiimihii ugu sarreeyay maraya shidaalka oo hadda markaasi 10 litir uu marayo $10 amaba 80,000 oo Soomaaliland shilina. Dhalinyarada ka shaqeysa tagaasida gaar ahaan Barbagosta oo halkan ka muujiyay mudaharaad ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan kor u kaca qiimaha shidaalka ayaa la hadlay telefishinka caalamiga CBA. Inaadar waan isu soo baxnay, waxaanu ka hadlaynaa waa shidaalka. Shidaalku kama uu qaali garoobin dowladaha aynu ka soo iibsanay iyo shirkadaha aynu keena midna. Waxa uu ka qaali garoobay Soomaaliland dhexdeeda. Sida aad wada maqlayseen xildhibaanada qaar ka hadlayeen kaydkii hamaas shidaalka berbera wuu buuxaa, waa la iibin waayey. Waxaa loo iibin waayey in lagu cuno qabateeyo oo nolosha lagu dhibo dadka danyarta ah ee reer Soomaaliland. Waxaynu arkaynay dalal badan oo Afrika ka mid ah oo dowladuhu ku burbureen roodi qaali garowday, maantana madaxweynaha dalka haystaa wuxuu nala mariyaa noolan, wax la aqbali kara maaha, wax bini'aadamnimada ka baxsan weeye. Wiilkiisiibaa haysto, dadka sidaa ugu joorfalaya baa nala leeyahay. Waxaanu leenahay nolosha noocaas haddii aan wax laga bedelin madaxtooyada shacabka kugu soo gelaya, madaxtooyadan ugu soo gelana, iminkana jawaabteeda haddii aan si degdeg wax looga qaban baabuurta suuqaan ku baarkimayna insha allahu bismillahi kariim suuqaan u dhigana. Xaaladdu waa noolaan, gebagabada xaaladdu waxay ku maraysaa dadka shacabka ah noolaan, aan keligay noolaado. Shidaalkii cirka lagu maray kowde, markaa haddaanay dowladdu codsigeyga waxba ka qaban weydo baabuurteedna lagu xidhan mar suuqa dhex dhigina, warka lama yaalo, waxna maryana ma jiraan. Boqol goor baan hadalay madaxweynuhu, waa buuna dhegaysanayaaba shidaalkana inankiisaaba meesha ku xurto ku haysa la yidhi kowdhe. Haddii codsigayga waxba laga qaban waayo, furayaashaanu kala baxayna madaxtooyadaanu hor dhigina, waxba kala soconi maayaan, waxba kala soconi maayaan. Sidanada nuloguma jirto, shacabkiina kuma kordhin karna lacagtii. 2,000 shilin maanu guranaa, 2,000 shilin waxba laga bixinayaan, istaana ma lihin. Kadaranta saasaan ugu meeraysanaa safiid meerta, istaana ma lihin. Kowde, dowladuna istaambayna siin weyday. Qof haddaad qaadisi taraafi baa kula dhacayo dhegid oo gaadhigii kaa garaafaynaya kowde. Marka waxaan ay dowladdu wado waa la gudhinaa, haddii codsigeyga waxba ka qaban weydo waxaa noo ballanaa madaxtooyadana baabuurta wada hor dhigno, aan furayaashana kala baxno. Kana mid aha tagaasida dadka sida baska u qaata ee 2,000 shilin ku qaata, waxaanu ka cunnaa shidaalka qaali garoobay, istaan ma lihin. Allahumma salli ala Muhammad. Mid aan halkan ka baxnay mid aan gudaha ka baxnay midna ma lihin. Suuqii meel gaariga lagu baaran kari kara ma jiro. Inta aan qofka dajinayna waa nala gelaa 10,000 nolo jiraa ama 100,000 shilin nolo jiraa. Marka u yartay 10,000 bilaa 20 nolo jiraa, waxa weeye shidaalku qaad garo litir 8,000 maraya. Suuqa waxaan tagnaa anagoo 2 qof sidna, waxaan kasoo noqonaa anagoo 5 qof sidna ama mid sidna. Waxa weeye istaan ma lihin. Aan ka soo baxnaa suuqa 10,000 carruur aan ku korinaa, baabuurta aan ku korinaa. Taniya waxaan ugu baaqaynaa wasiirka ganacsiga inuu naga xakameeyo batroolka. Hadduu sidaa ku socdana ciduma shaqaynaysa dee bulshada, oo wixii baan isbixinayn baaqaan u dirinaa xukuumadda. Waa baaqaas insha allah si degdeg waxa uga qabata xukuumadda. Shidaalkii oo haddana qaali garoobay, maaliyaddii wadada taagan Cabdikariin Axmed nooga 180 ugu soo rogay, 2,000 shilin baan ku shaqaynaa, 2,000 shilin dee maanta isbixin mayso, 5 litir baan kuu goynay 2,000 shilin. Daniya waddanku sidan ahlaga bedelo deesan ahnalaga daayo ilaa anagu waxaana dhallinyartii usoo kacaysay dalka. Haddii dhaweeye tahay, hadday wax kala tahay, wax waliba way qaali garoobeen. Iyo xildhibaanadii baa ka cabanay wax kale iska daayo. Anagu waxaanay dee dhallinyartii reer dee tagaasida wadatay madaxweynihii baaqaas wuxuu gaadhayaa madaxweynaha. Anagu waxaanu madaxtooyadan kaga soo bilaabi doonaa baabuurta ilaa suuqaan ku baqtiin doonaa. Halkani waa maxaad moogay maanta gelinka dambe. Haddii baaqayga laga jawaabi waayo baritoola waxa arki doonaa iyadoo wad magaalada wax xidhan tahay. Shidaalkii baa qaaliya, saliiddii baa qaaliya, muxuu ahaa tayaaradii baa qaaliya, alaabta gaariga isbargis baa qaaliya. De waxaan ku shaqaynaa garamayna anagu, haddana sidana aan wax laga bedelin. Malaa dadkii dibirka lahaa dowdda ka shaqaynaya malaa waa dhinteene. Dadkan dambaa dowdda joogaana malaa dhimashadiina jecel yimeen, noloshiina ma jeclaba. Madaxweynaha sharafsan waxaan ku codsanaa inuu shidaalka noo jabiyo insha allahu tacaala. Marka xigana dulqaadkaygu badan yahay waddadaan marayna, waad aragteen waddada. Markan waddadaan maraynaba xiniyahayagaan xanuuna waxa kuri. Marka beri yar jabtaba xinin baa nagooda. Marka madaxweynaha ku codsanaa waddadaan dul qaadanaa, shidaalka ma dul qaadan karno, ee shidaalka laga jabiyo. Ahmed Seke, Ibrahim, Telefishinka Caalamiga CBA, Hargeysa.